aroornimadii hore ee saaka dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo nuurdugle ee gobolka shabeelada dhexe ee dowlad goboleedka hiirshabelle shabaabku inta aysan gelin deegaankaas waxaa la sheegay inay ku garaaceen sabeno taasi oo ugu dambeyn keentay in dagaalamayaal ka tirsan shabaab oo aada u hubeysan ay gudaha u galaan deegaankaasi nuurdugle oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo difaac xooggan halkaasi ka dhigtay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan waxaa la sheegay in shabaabkii halkaasi soo weeraray ay u suura gashay inay gudaha ugalaan deegaankan nuur dugle lagu magacaabo ee shabeellada dhexe ka tirsan kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii deegaanka oo halkaasi ku sugnaa dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinacyada kala duwan soo gaaray al-shabaab dhinacooda waxa ay sheegteen in weerar kaas uu ahaa mid xoogan sidii ay u qorsheysteenna uu u dhacay sidoo kalena ay kula wareegeen fariisinkii weynaa ee ay ciidamadu deegaanka ku lahaayeen deegaankaasi nurdugle ee gobolka shabeelada dhexe ee dowlad goboleedka hiirshabelle ilaa iyo dhowr askari ayey sheegeen shabaabku inay ku dileen dagaalkaasi ama weerarkaasi dhinaca ciidamada deegaanka illaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey afar askari oo dhaawac fudud uu soo gaaray kuwaasi oo kasoo baxay deegaankaasi nuurdugle ee gobolka shabeelada dhexe dagaalka oo aroornimadii hore ee saaka abaaro lixdii qadar daqiiqada ah oo halkaasi uu ka bilowday kadib waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka ay heleen gurmad xoogan oo kaga yimid deegaanada kale ee ka agdhow deegaankaasi nuur dugle ee gobolka shabeelada dhexe ugu dambeynna ay dib ugu laabteen deegaanka shabaabkii halkaasi soo weeraray ayaana dib isaga laabtay oo isaga baxay deegaanka nuur dugle sanad ka hor ayaa laga saaray shabaab waxaana xilligan kusugan ciidamada deegaanka iyo qaar ka tirsan kuwa dowlada federaalka ah ee soomaaliya inkastoo ciidamada dawladd aysan ku badnayn deegaankan wuxuu kusoo kora saaxiib yaal dagaalkan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashayna barnaamijyadn wararkeena dambe ee soo aadan ayaandikugu soo gudbin doonaa waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeena facebook ama aad sabskribe dhahdo janaalkeena youtube adigaoo bartilmaamaydsanaya citi somaali t v an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hela warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya